tartan qur'aanka kariimka ah oo lagu soo aadiyay 10 cishe ee dambe ee barakeysan ee bisha ramadaan ayaa waxa uu ka furmay magaalada garoow ee caasimada puntland tartankaasi waxa ka qayb galay 10 magaalo oo puntland ka tirsan waxaana nooga soo waramaya warbixintan inoo faahfaahinaya wariyahayaga magaalada garoow maxamed saciid yusuf ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni waladha بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر maanta salaada jimcaha kadib waxa ka furmay masjidka Huda ee magaalada Garoow ee tartanka Qur'aanka Kariimka ah oo ay ku tartamayaan 10 magaalo oo ka tirsan Puntland ayna ka qayb galayaan 29 arday oo matalaya magaalooyinka tartanka ka qayb galaya kalimaha horana ka soo galay tartamadii Qur'aanka Kariimka ah ee ka dhacay magaalooyinkooda waxana ka qayb galay furitaankii tartanka gudoomiyaha degmada Garoow oo xubna ka socday shirkadda Golis iyo culimaadiin ka soo qaban qaabisay tartanka quraanka ee magaalooyinka Puntland oo markii uu horeeyay la qabtay sanadkii hore waxa maal gelinaysa shirkadda isgaarsiinta Golis iyo bankiga Salaam Sheikh Maxamed Fahiye Ciise gudoomiye ku xigeenka muassasada Minhaj oo tartanka soo qaban qaabisay ayaa ka waramaya muhiimadda tartanka iyo ujeedooyinka laga leeyahay waxaanu halkan isugu nimid inaanu dhiirri gelino oo maaragtay ku tartansiino ardayda ah xamalada kitaabillaah inaanu ku tartansiino ayaanu halkan isugu nimid waana waxa la isugu yimaado waxa ugu fiican muassasatu Minhaj dabcan sanadkii labaad ayay qabanaysaa mu'tamarkan iyadoo la kaashanaysa ama runtii gacan weyn ay ka geysatay shirkadda Golis Telecom ilaahay baan subxaana watacaala u weydiinaynaa inuu iciwado walaalayaal ujeedooyinka aynu ka leenahay tartanada noocan oo kale ah waxa ugu muhiimsan inaynu horta ardayda dhiirri gelino waxa markii ihtimaam la siiyo lagu tartamo loo baratamo dadkii ku tartamay la karaameeyo qiimo yeelanayo isla markaana arday ayaa soo baxaysa walidaalika waxaan aad u xusuusanaynaa ilaahay fadligiisa dadka Soomaaliyeed waa dad ku caan baxay akhrinta qur-aanka iyo xifdintiisa سعيد حسين عيد مدح سوقين تشركه دغوليس حفيز كده غره و مال جلنسه ترتن قران كريم كا يا محمد وين كتل مامي كرو قاديد قران وحنا هو شيغي ان اردايدا اي سنه كان هلي دونان ابال مرينو اي كو فرحي دونان او كا واوين كو وي سنه كي هوري انو لبا بودن كلي ايام سو غورنيا جمديدا بيدو كلاد اوين تتمدا نعا كا او كنتي لو وين اي قران كريم كا وا مسؤوليته او وين او ددك اسلام كا سارن in quraanka ay weeyaan ay ilaahay oo quraanka laha inna sanulqi alayka qawlan faqeelan ilaahay oo wuxuu maanta quraanku yahay qawl faqeel ah oo suuti yaa nagara u baahanayna ajr iyo ahsaan ilaahay ka siiyo waxa iyaguna qaybta ah salaam baan iyo rabbi gacan ka geystay yadaa tahkiimka runtii waqtigan aqoonaan kayona waxa soo gaar loo maanaynaa arjineyna in tartanka quraanku noqdo mid aad iyo aad alaabada la sii doono saadkan hadiyado qiimo leh oo sanadkii hore ka fiican ka duwan ay ku farxi doonaan insha allahu duqa degmada garoow ee cabdicasiis nuur cilmi oo si rasmi ah u furay tartanka quraanka ayaa u mahadceliyay dhammaan shirkadihii maal geliyay iyo culimaadiinka soo qaban qaabshay tartanka quraanka kariimka waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno tartanka quraanka lagu tartamayo quraanka kariimka oo ka kooban 3 darajo tartankaasoo la yimid qayb galaya toban magaalo oo ka mid ah Puntland fadliga iyo fawaa'ida quraanka culimmada aan noo sheegtay keliya anigu inaan soo dhawayn sameeyo 9 magaalo oo ka baxsan degmada Garoow martida nooga timid oo isugu jirta ardada iyo macallimiinta iyo garsoorka inaan aan ku hadlayo magaca bulshada reer Garoow aan ku soo dhawayo caasimada Garoow fii rasmi ah
وقوبك هو رأي قوبك لبعض الأولية إن أنا مهد عليو إن الله ينتيك السوقي قاعدة ترتن كان يترتمك لأوبضان وقصر على هذه الشيء إعلام كبتل ويقوه الرئيسو وترتن كان هذا أي قمقابيين مؤسسة مؤسسة منهاج شركة قوليس وحان كالا يسير رسمي إن أنا إراه الترتن كوينو فريهي sanad kasta bisha ramadaan deegaanka Puntland waxa ka dhaca tartamo kala duwan oo ay ku tartamaan magaalooyinka iyo gobolada Puntland cilmiga maadiga ah iyo kandiiniga waxaana sanadkii hore laga bilaabay magaalada Garoow tartanka quraanka kariimka oo ay ku tartamayaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland maxamed saciid yusuf tv ga caalamiga somali channel garoow